waxay noqonahay in in dalalki jaarka ahaa ee garan dalkan ee xukunka talaax baan raadanu dalba baynaa Soomaaliya in ee kari way inuu dalkiisa isagoo xukumo in maanta uu yiraahdo badda Soomaaliland ee inna waynu xukunay inna waynu leenahay ayaan doonayaa inaan ka taliyo waxaan leeyahay saxaasan sheekh wadaashay intaas oo meelo baad tagtay intaas oo wadan baad dhaxarartay wax ku suurto galaya ma jirto ummadana way jirtay waana jiri doontaa halgan weyn oo kan ka adag ayaa soo mareen waxaan leeyahay waxaad yeeli kartaa haba yaraatee ma jirto kan midka weyn ayaanu la dagaalamay xasan sheekh oo magaaladiisa xukumin wuxuu dalkan iyo ummadan yeeli karaa haba yaraatee ma jirto Soomaaliland waxaan noolaato madaxweynaha oo ku suntan museum kan noolaado masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121